إلهي waa garsoore qofna uma eexdo miisaanka dhinac looma batsho waad u leeyahay xasan daahir ah weys shalay oo shalay ah oo hal maalin ka soo wareegtay wuxuu ka hadlay general farxaan qaroola la wuxuu xariistay wuxuu yiri si lagu tacsiina qof dhintay oo markii hore dagaal loo diray ninkaas uu saas dhahaa gurigooda tacsiyaatay dadkii dhalayna way u ooynayeen markuu asiga saas dhahaa waalidiinta farxaan way ooynayeen wiilow daahir ah weys dhalay xalay duqeyn lagu dilay kaal adiga xasan daahir oo waa kana aamuse marka shalay wuxuu dhahay maxaa lagu tacsiyadayna hadda adigu bal maantay kaalayo xasan daahir ah weys waa kana aamuse marka xasan daahir ah weys wuxuu iloobay markuu dhahayaan qof loo tacsiyaday dadku saas dhahaa dadkii dhalay in markaas uu yahayaan waalidiinta ilmahoodu waa iskugu la xajaclo waxaana marka dadka soomaalida inaan u sheego ilaahay waa xaq soore cidna uma eexdo haddaa maanta qof dhimashadiisa ku farxdo biryaa taada lagu farxaa xasan daahir way shalay maantana waa idin dhegaysiina dadkaan arag inta badan waa ku xorintiinu waa ogahay wadaadku waa wadaad iska argagixisa horta awalan ilaahay waxaan ku baryaya mida labaad waxa weeyaan intaas daan ducada uga baxo waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan horta dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho aniga hadda koor wilihii ma arki mana maqlin xataa wilihiitan oo kalma qofka dadka markii dagaal loo diro ragga markii fideoga laag saar oo bejka falow soo dhe oo barnaamijka sheer garay waa garbaashka xasan daahir ah weys asoo oynaho laamusila ayaan kuu haaya tan waa digashadii jeneraalka soomaaliyeed ee farxaan oo uulahay see lagu tacsiyadayna qof dagaal loo diray okay asoo wiilkiisa uu oynaana waa kanaa koo asiga dhalay asoo uu oynaana waa kanaa inaad naga aamusisaan waa idinka rabnaa xasbar allahu nicmal wakiil ilaa bilaa shan fiiri marka mid islaameed oo dadkiisii uu ooynaan oo soomaali ka wada baxay uu ku digtay hal maalin ka hor uu ku digtay see loogu tacsiyadayna qof dhintay see marka hore dagaal loogu diraa dadka dhimanaya wa haddii marka uu wadaad yahay ama uu sheekh yah ama uu imaam leh iimaan leh ama uu samar yaqaano ama uu geerida yaqaano ama uu diinta wax ka yaqaano maxaa ka ohisiya markuu kiisu dhintay muxuuse ugu diganaya midka dadka kala dhaleen yaa muxuu ugu samri waaya qadarta alle iyo inaan la dhaafi karin maalintaada markuu u ooynaa kuwa isugu dhalay nimankaa marka khawaarijta lalaa waa kuwaas ilmahoodana waa u ooyaan ilmaha islaameedna waxay dhahaan qof dagaal loo diray looma ooyo waa wadaad ka xirnaa kii jaqda jira maxaa u malaynaya marka soomaali marka tusaalaho kuugu filnaato ayaga dadkooda laxajeclad u leh cawaar waxaa maqlay canugu caldheera dhalay oo gubta joogo oo la aamusi waay dilis koran hadday isku soo baxeen aabbahay waa la dilay aabbahay waa la dilay aabbihiis meequu dilay aabbihiis meequu ku faanay aabbihiis meequu rag iyo dumar islaameed ku faanay ya caldheera canugu dhalay ooynaa ka waran aa diliskii lein aamus dhahan cali dheer meeqa habrood oo soomaaliyeed oo masaakiinahu ka dhigay gablan oo fagaaro ka sheega haddan waxaa la yidhi waranka qofka kugu dhufto waxaa kaaga dara midka kugu leglow qaraxa meel ka dhacayo dadaa dadkooda ku waynaayo dadkii meydkooda iska duugana cali dheer idaacadda u imaana waa ku dhiga hadlaa dadkii dhimashadii waxaaba dadkii uga daran hadalka cali dheeraa uga darnaana kadibaa canugu dhalay intuu meel soo istaago yiri aabahee la dilay aadan ula yaabanaa cawo hore xasan daahir ah weys markuu ku diganaya ninkaas soomaaliyeed oo soomaali u shaqeyna oo jeneraal ku ah ilaahay maba la soo daahinba xaqii iyo miisaanki maba la soo daahinba hal maalina ka soo wareegatay shalow hadlay maantaasoo uynahaa la keenay oo xalay wiil laga dilay dadkayaan lagu digan qof walba qofkiisa u laxa jeclo badan aabbaha hadduu khawaarijiya hau uynin haddaad uynina qol isku soo xir ama marka dadka islaameed uu dilay uu ku faraxsan yahay dadka dhaaf dhehe cisho taa waa taasaa khawaarijta iyo xasidnimadooda iyo xasan daahir ah weys iyo xasidnimadiisa iyo
sidoo dadka islaamka ula dhaqma iyo sidoo dilka soomaalida ugu farxa iyo sidoo dilka dadkiisa uga ooya iyo waa idin tusa labadii cadeymo asoo ku deganaayo iyo asoo ooynaayo daara way soo ku tusamo taas markay qofkii aqli leh tusoo itaabsi maskaxdiisu fayowdahay qawaarij markay kulihiin geerida waa haq waa la dhimanayaa waa la shahiidayaa waa kitaabka la difaaca in beentoo tahay xasa daara way soo ilinta celila xasbunallah wa nicmal wakiil dhaha fiiri haddii marka oo kitaab ugu dagaalamay uu janno galaayo oo 70 xawr lacayn ay ka horeyso muxuu u yahay xasan daara wees adan ku weydiiyey maxaa ka ooyisiina nin janno galaa oo isagu noo sheegayo xawr lacayn 70 ka horeyso cibaadaystay dhig muslim ku cibaadaystay muxuu ugu ooyinaa hadduu run sheega ay diintoodu sax tahay qawaarij yaa ma istamraani dhaan hebel waa shahiiday ay farxaani qoslaan ay ku qoslaan inuu qofkii janno galay oo xawr lacaynta gacanta ku dhigay yaa beenaalayaal inay yihiin ma ogaateen horta beenaalayaal munaafiqiina oo ummadda ilaahay loo soo diray oo wixii sheegaan waxba ka jirin oo markii dhintaan inay cadaab galaan ayagu ooynaa horta ma aragteen yes baa ninka qaranka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed u shaqeynayay oo ummadda cadowga ka korda qaaday oo qaraxa lagu dilay oo jeneraalka kaasaa shahiide markaasuu yiri see lagu tacsiideyna hadda marka mid ooba umulaha dilayo la dilina asaga uu yahayo faafaahinta qawaarijta intaasaa uga baxaa marka qofkii fahmi karo xasan daahira wey shalay maanta ha dhegaysto ku digashada dhiigga muslimka iyo ooyinhinta kuwa qawaarijta qof janno galay oo xawr lacayn haysta looma ooyo waa been ooyintu marka iyo diinta sheegaan iyo waxay wadaan waa qawaarij nimankan culammada dhan idin sheegtay labo kuma muransan dadku waa iska war jecel yihiin waa ogahay arrimaha dagaalada iska jecel yihiin hiiraan inay maqlaan jecel yihiin wixii ka dhacay inay ogaadaanay rabaan hiiraan waa nabad caawa waa la baryey waa la soo hoyda aan dhehe saakina waa la baryey maantana waa la soo hergelay meeloo dhib ka jira oo ma jirto walax oo qawaarij qawaarijoon meelo ku ognahay oo waa iska jirjiraanoo rabna inaan waxay wadaan oo sahaya ka qaadano nalagu soo dhiibay welina nama soo gaarin sahay dee meelo dhexay kula juraan wax kaloo marka dhiba ama problema ama jiraa oo ma jirto anaa kii naga dhintaa waa shahiid uuhin ma lahan waa qoslayna anagu qoslaynaan duugayna xawr lacaynta ayagu sheegaan beenta kuwa ayna ayagoo saxa ka horeyso waa dad shahiiday sharaf karaamo difaaca muslimka difaaca kitaabka difaaca dhulka difaaca dadka difaaca hantidii ku shiidaan anaga kuwa ayna munaafiqiin maahan muslim kuma duulin dad kaloo soomaaliya kuma duulin dagaal qabiiladka cadaabka lagu galay ma gelin xuduudaha kama bixin ceelkiis ridiis hashiisa siciis asoo difaacanahu ninka ree yiraa dhintaa oo kii culammada idin sheegto jihaadka ha sax tahay shiikh arabtana uu soo weydiin kartaa mustafa wac oo shiikh aad rabto shibil wac oo kaa rabta wac shahiid waa naftaada iyo maalkaadaad ku dhimatay kow uuhin male iyo fiqfiqfiq male ayagooba naxariist leyrtu maraysaa la aasa awalmaa noolaa lahayd maalintaadaa dhimanay sharafta ku dhimo awalmaa lagu dhaafa haddaa qool isku xirto maya masaayidaaba lagugu dilay oo meesha cadaaladda loo raadsana oo kitaabka qur-aanka iyo loo diintu til ah adoo sujuudda ku jiraa lagugu toogtay xamar waxaa lii sheegaya wadaad masaajid sadaqaysto dhisay oo guri kaag dhisto irid usoo dhex mara leh oo asagu muaadankii ah muaadanka mahayn imaamkana asagu yahay kutubada cilmigana ka dhigo gurigiisuna meesha uga yaallo diinta usoo shaqo deeyey walaa xamaray ka dhacday masaajidka asaa dhisay dadkii asaa dujiyo reer xamar oo dhan waa ogyahay ninkaas kitaabada qur-aankana asaa meesha ka dhigo shaqo kaloo qabsadaa ma jirto gurigiisa irida masaajidka looga soo dhex baxaaba diinta ilaahay inuu dadka baro u shaqo dayo ninkaasu camal kale ma qabsado ma shaqo tago asoo salaada ku jiraa halkaas laga toogto walaa markuu dadkii dujiyey oo dadkii jamaacadii ay baxeen oo intii yaroo sunaysanaysa asiga isku soo hareen asoo sunaysanayo a halkaas lagu dhuftay kow ninkaas qof ree muqdishoaan aqoono ma jiro ama aana maqal dadka gobollada soomaaliya waa ninka keliyahoo u shaqo day inuu diinta ilaahay faafiyo masaajidka kamaba baxaba shaqo ma aado guriga wax ka cunaa kutubada inta salaada ka dhamanoo dadka sii faa'iideeya qofkii jaanis ahayo masaajidkii ku dhex dileen waxaas muslim miya marka adinka idin weydiiye walaalayaalo waxaas muslim miya marka muslim miya nin laga yaabo 1000 qof oo muqdisho degan iyo gobollada soomaaliya ka timid inuu cilmi baray oo xaaraanta ka reebo wax u faa'iidey intaasoo milyan oo rag iyo dumaran oo isku xalaalay ilmo dhaleen masaajidka asagu lacagtiisa ku dhisoo yidhi kaligaa sadaqaysana ninka isuu dukanaa dilay muslim miya horta maya tusaalankaas usoo qaatay mugi kuwa badanoo masaajid lagu dhex dilaa jiro ama ayagoo ka soo baxay la dilo ama ayagoo u socda la dilo qawaarij marka qofkii dilo oo dilo
جنادو كوغلا شيخ عالم هو شال محاسك وعدي حتى وايدين شيخ وكو عيش كرتا او دانيالدا وفا فاهي نكاسو فيدنادو دي شرطو دي سيدا لوغو ورمي وحي دينتو كغبتو هدي كدلان جنة قلي هدا ديشان وكو عباديست قواريج مركا حالودو دو اسكساس مركا هيران مانتا وان نبت عاوان وان نبت بروا مالين كلا إلهها يا خان وحي كبري يسلم يا خان دولكو قدوما ما نغان خان شاني دمال لغا مشا كيو مركا عاوان نبتان كجيفنا برينة تدكو وحي قبانا لقبنا ومالين دمال خير كيدا وضبط يا آدي آدي دين سلام يا وراكا بروباقانتا دا هو بدنين بنتو وبدنتا اسكو دركو وبدن يا قنطراسك يا مشاريعي دا لغو دحو وطو وبدنين كالففركو وبدن يا ورهوي نصبت دا دا ايو سجيدا ديان لعق لغو قدن ورهوي مقع آدا يانا مقع حن لو بدنين ورهوي وحا لغا قدن ايو وقلول كادي يا دد كادي يا نصب كادي وان حدي ما انت لعق لغو سي يبشغط كجرت وحي كوكا شامل ورتي بروا دماني نصب كادا نواد قدت هدي لغو راد وحكا لففر اما عيدا كاس العكسي اما ماشي سلالوش وغو واد دد كدالت او كدالي يدغان كادي يا نصب كاد لهذا وحكا دانيس نصب نمدا يا نصب حمد وحي اسكو جران انت عاركتين انت عاركتين اسكو جران مركب لما دا ريال ونوغن هاي دادك منافقين تا العقا هالسوسي مدحوين هيران علي جاي تنوشيغي السياسيين تلو هير شبه للي واد داد نصب كود مركي قطان اديغان نصب كادو كوداران دولك اديغان ماشا كارارا كودا واينا قد ديكتوناد واينا كولا بسدح لغو دلا تدكاس لغو عبادة استوالا قومية بلاران قبيلة بلاران داد بلاران وصوماليا دو هيران دقن اي دولي كويهن اي دولان كويهن اي شرفتو دا ميلو قدعا اي جريتانكو دا ميلو قدعا واش شخص مركب قراب النمي المادر النمي اقوان اي صاحب تن محق اسكاري كولابا كولابا دعا او داي واحد جري جري مرتدين تكمي دا قواريج تا او ري هيران هادا كور حل هوري سنده دي هورو اساسياشي هوري اي معوسلي دا معوسلي اي ميلو ويرارت مركب ويرارين قسارة اي مانا اينين معوسلي oo dhaawacay qawaarijta qabsadeen dhakab markay qabsadeen qasad cadaw oo hiiraan ka dhacday qaniin qaniin ka fujisay inta saa nin ree hiiraana oo ninka dhaawaca lagu qabtay adeer wa oo qawaarijta ku jiro aan ninki gowracay soo dhaawacuhu gowracay shibaa looyiri wiilkiisa oo qof xanuunsan ki qawaarijka hayo ninka diray macuusleeyda wiilkiisa oo isbitaal qof la joogo aa dhakab la soo diray la diray walaa martaba macuusley sheegi ma wada halay dhaaf ilma halay dhaaf ilmiisa magaalooyinka joog martaba macuusley hata sheegi ma wada marka dadkan markaad ka aamusto way kugu kibraan marka dadkooda u nabad geliso waxay rabaan ka sameeynaan marka laakiin intaad soo qabato aba hort qawaarij ma yaq qac ku siiso odow inta soo hadla soo jilib joogow dhaha bas waa martanba idima sheegayo martanba idima imaanayo dadkayga meelaha joogtiin jooga halay dhaafo ku dhaha dadkooda marka la jecelay ku haysa waa ka xasan daayira oo isooynaayo wilka xasan daaro isma qul dilay kula taadi ya naqa qabr ugu jirto meeqa habara wiilan meeqa oday wiilan meeqa gabar walaalaan asu uuyna maarktido kuwa horo wiilkiisu dilay mu uuy jiray qawaarijta marka anaga idin bibiyaanineyna shartooda idin sheegayna munaafaqnimadooda idin sheegayna ka digtoonaada cidda wakiilada ku amir shabeel ku jirta ama siyaasigaana wariya sujuuda ka calaamay macnaheedu ma aha ina al shabaab aadan yabaaliya tarda iyo ka xaga jiro aad fiirise midka lacagta kugu dhaxwada ayagaas uu ka daran yahay madaxweynaha Soomaaliya xal uu noo sheegay muqt madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri kuwa lacagaha bixiyay kuwa canshuuraha dhiibo shababki ka daran yihiin wiir walaa waa dilayna wadaa madaxweynaha fatwado waa ku raacsana Xasan Sheekh halka mid oo iska laynaa waxay tahay qawaarij naciib qof kasto qawaarij naciib ama soo dilayna yiraahdo aniga adduunka uu jecelaa walaalkay walaa si kastaba Xasan da Xasan Sheekh Maxamuud hadalku xal yiri saddex mar ku cishtay warku markuu ku maraa waa lagu cishtay aarinu ninkaan waa nin asal dhima kartaan walaal qawaarij markan ilmaad yar yaro mish lagu arkana lagu dilo culumada way xalaaleen diigood qofki gacasaar lanaana mish la arkaa lagu dilo hadana culumadu waa xalaaleen ya mel diinta ka dambaysan loo noqdo ma jirto culumadu yaa ku dhawaysa dhiga qawaarijtu waa xalaale xalaal waa dayb ya marka saaxiibyalo kuwa ganacsatada ah iyo kuwa wakiilada ka ah iyo kuwa lacagaha loo soo dhiibay iyo ha lagu cibaadeysto
madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ugu sareeyo uu noo sheegay culimadu waa fadwoodeen khalas waay marka midna ogow qaraabnimo aqoon waa in xaggaas ka dhigtid horta marka arteen cadaw ku guuleysta xaggaas soo dhigeen xaggaas soo dhigeen hebel waa isnaqaanaa hebel saaxiib ah jirni hebel qaraabana waa igu fimil xaggaas iska dhigaysa war qof aan fimilkaad ahayn wuxuu na wadeen maba kuwa imaan karto moogta horta taas ma ku fikirtaa wax kastoo kugu dhacaayo ama kuwa imaanayo qof fimilkaad ahay soo maraanbo qof kale kuguma dhiiri karo wala jidkaada ma yaqaan magaaladaada ma kala yaqaano dadkaada ma kala yaqaan meesha degantahay iyo sa u kala degantahay ciidankaada ma kala yaqaano qof fimilkaada lagu soo maraa haddaa asigaas iska qabato marka wuxuu watay oo gadaalka fadhiga ahayo cadowga waa cararaanbo waa cararaan marka aan iska celinno shakhsiyaadka naga xumaaday aan iska celinno war inaan dagaal intaan ku jirno hal sano dagaal wadno ku naga dhimato iyo hal fimilka inaan dilno dadkan wado dagaalka halka sano soconahay hormuudku ah yaa sahlan ma kunkaan badbaadinaa oo dagaal hal sano socona ah mase shakhsigaanaan dilnaa yaa noo sahlan horta rii inaanu intaan meel tagtaan oo soo shirtaan bal inaan dagaal hal sano socona aan galno kun qof naga dhimato iyo hal jaajuuso fimilka inaan iska qabanno midii sahlanna waa laydinka rabaa geed hoostiis taga yaa dad badan halkan waxay iga soo weydiiyeen wiilal la dilay sheegeen war anigu wax dhintayna ma sheego afhayeenka howlgalladana ma ihi dagaala meeshaan lagu jiraa ilaahay kuuma diidee maalin walba shahiidaan diyaar u nahay karfantaa inaan wadanaa duugtaa inaan wadanaa badiilka godka lagu qodaaan wadanaa dhimasho hayaanba lay weydiin horta jihaadan ku jiraa yaa dhintay isma qabato dadkan waa cibaadaysto ahayaan faraha laga qaado yaa dhimasho iyo dhaawac aniga maba lay weydiiyaba shaqo ku maliya afhayeen ma ihi inaan sheego shaqadayda ma ahan daday qusaysaa marka dadkan way dhimanaan way dhimanaan way dhimanaan ilaa nabad laga helo dadkan inay dhaawacmaan diyaari u yihiin ilaa nabad laga helo dadkan inay khawaarijta ku cibaadaystaan ay janno ku raadsadaan diyaari u yihiin dhimasho marka maba dhimanne qof cibaadaysta maba dhimanne maba dhiman be waraada idiin salaamayaa habeenkaydii wacnaado.